madaxweynaha dalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa soo gaaray magaalada Ankara halkaasoo bari kaga qayb galay munaasabada lagu caleemaysaarayo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kasoo kicitay magaalada Djibouti halkaasoo ay kaga qayb galeen shirkii iskaashiga Afrika iyo Shiinaha iyo munaasabadii lagu daafurayay suuqa xorta ee dalkaasi Djibouti madaxweynaha waxa ku weheliyay safarkan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha mudane Maxamed Cabdi wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cabdiqaadir Sheekh wasiir dowlaha arrimaha dibadda mudane Cabdiqaadir Sheekh Axmed wasiir dowlaha gaashaandhiga Maxamed Cali taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha iyo la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Soomaaliya mudane Bilaad waxa safarkan madaxweynaha ka warbixiyay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada mudane Cabdinuur Maxamed waana kan isagoo ka warbixinaya safarka madaxweynuhu uu ku gaaray magaaladaasi Ankara madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay ka qayb galayaan caleemaysaarka madaxweynaha dowladda Turkiga mudane Recep Tayyip Erdogan dowladda Soomaaliyana iyo madaxweynaheedana waxay halkan u yimaadeen inay ka qayb qaataan waaga cusub ee u bariyay ee walaalaheena reer Turkiga waxaan rajaynaynaa insha Allah xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga inuu isagana waaga cusub u bariyo doono intuu heerku hadda taagan yahay inuu ka sii xoogaysan doono shacabka iyo dowladda Soomaaliya annagoo matalayna inaan la qaybsanno farxadda iyo reenreynta iyo guushii natiijada ka soo baxday waan rajaynayno inay abuurto jawi aan ku sii dardargelinayno xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ayaan Faisal Maxamed telefishinka caalamiga ee Badacas 24 magaalada Hargeysa.